تفاعي iyo geeda kale shawr filipin mirmiri raqay aad u fara badan wax soo kobi kara ma aha ee waxay leedahay qayb waab ah oo lagu beero geedaha lagu diyaariyo caagado sida arkaysaba ka bacdina loo qaybiyo suuloyinka iyo deegaanada ugu heeran iyo magaalada gudan laba iyo bacdaadaba waagaa marka ee dadka markaad u qaybisaa ka waran ma u sharaxdaan qiimaha geedku leeyahay oo halkii geed laga goyn lahaa inay geedka beeraha oo aysan goyn ma u sharaxdaa aad iyo aad waa wacyigelinaan ka hormarinaa idaacadaha waa ka hadalnaa ugaanana waa ugu tagnaa waa u sharaxnaa geedkan hadday suuqa u doonaan inay lacag fara badan ku soo helaan ilaa 10 dollar 5 dollar kan ugu yar annaguna aanu bixinay firii aan ugu darnay weliba annagu aan beerno geedkii aan daba joogno waqtiga u baxay iyo qaabkii u beeri lahaayeen qayb waxaana barnaamijkan uu taaba geliyo mas-uuliyaddaas ka xil saaray cismaan maxamed cali iyo barnaamijka saxsaxo qayb saarta ka mid a meeqa bari usoo dhaxaysaan godol laba iyo xilibi afar habeen miyaa loo dhexeeya waa garta marka bal ka waran hadda wadadaas ma isleeda haddii maaragtay dayactir ay heli lahayd iyo dhismo dhibka lagu qabo waa maaragtay waa u yaraan lahaa waa garta marka wadadaas toos godol laba u timaadaa soo ma haye marka bal ka waran hadda intaas oo kale oo dhismaha lagu sameeyey iyada
Thank you.